السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم أصحاب تقييمين تقدر أنت مدنو ملك ستوى الدنيا ذاك الجوبتان وبرامشة دينية رماها بوليوود كي تلكاسي هندي أكتر ضمبا دمان با انترتيمنت تيغا تلكاسي وصو صارو برامشة موحي نوكاقا هلينا ترتنكا ودحايا كونفور تلكاسي اندي شركة دا فيلمان تكاسو صارها بوغو ريان تاميلية تيليغو ايو ترتنكا بوليوود كي xidiga markii la eego ka howlgala shirkadda Fanta soo saartay ee Bollywood ka taageera badan ayay dunida daafayda ku leeyeen ay san ku lahayn kuwa konfurta dalkaasi India sanadaha markii ahaayeen 2019kii wixii ka horeeyay konfurta dalkaasi India shirkadda Fanta ka soo saaray badana waxa lagu sameen jiray remake oo shirkadooda inta la qaato ayaa aktarada reer Bollywood ayaa waxay sameen jireen filin labaad iyagoo markaasi lacagihii ay ka heleen kuwa konfurta dalka India lacag ka badan ka soo saari jiray haya shaarintaasi waa la isaga dabayimid oo waxa loo oran karaa xifaaltanka iyo loolanka u dhaxay kuwa konfurta iyo kuwa waqooyiga dalkaasi India iyo bariga dalkaasi India oo xaruntooduna tahay magaalada Mumbai waxa la oran karaa haatan waxaaba hal tilaabo horeeya kuwa konfurta dalkaasi India silsilada lacam ku caan baxday Bahubali ee u daadiyay jilaga caanka ee Prabhas director-kan oo ka ahaa Rajesh Smoli markay soo baxday baa waxaa khalqal ku yimid shirkadda Fanta soo saartay Bollywood-ka iyo jilayaasha ka hawlgala waxana keenay waayida hore in laga hormaro kuwa konfurta dalkaasi India xidigaha ka soo baxa habow bandaadeen kuwa atirishooyinka ee gacanta ayaa laga qaban jiray waana laga dhaqaajin jiray majaajilistaha ka reebin tanka negative role ka ama ballaadirin dadka filmanta hoggaamiya waa laga kaxin jiray oo shirkadda Bollywood ka ayay si toos ah ugu biiri jireen kumana soo noqon jirin konfurta dalkaasi India markii ay weynaadaan ayay hoygooda dib ugu soo noqon jireen oo wixii filin la rabay laga dhameysto iyagoo markaasi aan waxba tareynin haddaba haatan way isku filnaadeen oo waxaa soo baxaysa waayahan dambe in kuwa konfurta dalkaasi India ay shaahatan iyo heshiisyo la galayaan kuwa waqooyiga ka soo baxa iyo Mumbai iyo xarunta Bollywood ka oo lacaga inta loo ballan qaado ayay qayb ka yihiin shirkadaha konfurta dalkaasi India Fanta ka soo saara ee sida badan aktarada Bollywood ka ay ku soo gabooba ama baa ku soo fiil garooba halkan ayay yimaadaan waa konfurta dalka India markaas ay filimada la daadiyaan kuwa konfurta hadda inta soo saarahan soo qaadano filimka ugu dambeeyay oo daatiin iyo Prabhas ee Saho aktarada wada waxay Sharda Kapoor waa gabadha Shakti Kapoor waxayna ka halgashaa shirkadda Bollywood ka ee xaruntooda tahay magaalada Mumbai ayaa sheegay filimkan wuxuu ahaa filim konfurta dalkaasi India lagu sameeyay iyo Hyderabad jilaga Prabhas ayay la daadinaysay oo haytaasi ku cadeynaysaa in dhagga kharashkan laga dabyimid haddii magacii sumcad noqoto intay leeyihiin ka badan in la sameystay hadaba taawada halka aad barnaamijka ka taawanaysaan waa saxaafi filim isku dayna subscribe ino saarta like nagu dhuri duliso commentu gaagana aad qaybtoosay nagu rabtay nagu isku duubna oo baada saxaafin waxaynu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.